السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتي qaaliga dhammaantiinba waan idin wada salaamaya waxaan rajeynayaa inaad halkiina ku wada caafimaad qabtaan waa aniga oo raxmaa halka digala socotaana waa Dhadhan Kitchen maanta waxaan wadaa video yar oo babsiis ah run ahaantii videogan ugu maantala gelin inaan YouTube channelka soo geliyo waxa video yar aan soo geliyay Instagram storygayga laakiin codsi far badan oo idinka imid xaqiina ayaan maxay heeday go'aan ku gaaray inaan videoga isku geeyo oo aan ka soo saaro hal video YouTube marka saxaabay wax weeyaan hilib qada yar oo simple ay hayd oo maalin jimca aan ugu talagalnay marka wax weeyaan ugu horeyn bariiska sameysanaynaa bariiska aan ku qadaynayno maalinta weeyaan wax weeyaan sida caadiga ahayd basasha baan dabka saaray waxaan ku daray toontii waxaan ku daray xawaashida iyo maajida marka xawaashida aad jeceshay ku darso kadib intaas marka ay isku yar shiilanto ayaa waxaan ku daray bariiskayga oo aan soo meeray oo soo radiyay hal sac barkeed ayuu bariiskaygu biyo aan ku soo radiyay oo ku yaalay marka waa kaas bariiskeeni inoo soo bislaaday kadib wuxuu ku ahaanaya bariiskaagu furfur masha Allah kadib waxaan sameynayaa food color baan ku darayaa food colorka aan chemical ka lahayn kadib saas uu inoogu dhayahay bariiskii imikana aan eegna dhanka hilibka marka u horeysa waxa weeyaan jeeni kadib waxaan kasoo saaray maraqii caadiga ahaa maraqaygii markaan kala soo baxay aan hilibkii soo qaatay xawaashiyadeedii aan soo dardarsaday iyo lindhanaanta ayaan maxay heeday dusha ka marmarinayaa hilibkeenu boqolkiiba 80 uu bisil yahay marka waxaan doonaynaa kaliya in aanu xawaashiyadeena wixinaas aynu marinay aynu xagga ovenka ku galino si uu hilibkeygu ugu noqdo hilib yani shaaxiday khudaartiisii baan raacinayaa kadib waxaan gelinayaa ovenka xagga sarmaan kaga shidayaa muddo far badan kuma jiray waxoogaa ilaa 10 daqiiqo 15 daqiiqo meelahaas ayuu ku jiray ovenka maasha Allah waa kaas hilibkii uu soo baxay isagoo qurux badan hilibkeygu maasha Allah jileec buu ahaa aad u dhadhan fiicnaa cid kastoo cuntay way ka heshay marka wax weeyaan qadada yar simple ka maxay hayday hadana babsiiska ila soo tijaabiya insha Allah taala marka aad iyo aad baan idinka wada mahad celinaya sida fiican aad ila socotaan wax weeyaan aniga